mashaallah mashaallah tani waa berber oo wadada waraabitaan geelay bulshada isku xidha oo maanta dawladda hoose ee berber ay bilowday waa arin guul leh berber way horumartay ku soo dhawaada channelkayga Apollo Young Apollo halkan waxaan maleeyahay inay horumar ballaaran berber soo wado inshaallah 15 sano soo socda kan waa aqalkayga hortiisa waa kan aqalkayga tani rootida abtigo ahaa soo dhawaada horumar ballaaran baa ka socda wadanka horumar ballaaran baa ka socda soo dhawaada.